waxa adiga waxa weeye haddaad ku fakarayso xuseen iyo kuwasin xuseen intuu kuwasu wada halaq mareero kaa dhigaya aan la kulmi waaye adiga sooma ay aamusa soomaali ma markaad cillada tagtay meesha tuulada tagtaan kugu soo dhacay waxa weeye adiga maarata waxa adiga waxa weeye haddaad ku fakarayso xuseen iyo kuwasin xuseen intuu kuwasu wada halaq mareero kaa dhigaya mana diidi kartid mana iska celin kartid waxaan doonana kugu samaynaya mana hor istaagi kartid awooddaasna ma lihid mana yeelan kartid madaxdayga aad u dhalatay nooc ka mida weeyaan waxaasoo kale nin aa walaalo camal aheedeen oo good friend kula ahaa muddo su isaga jooga haduu iska soo jaro abaay he I wanna be with you soo kuma qoslays oh my god yeah I wanna be with you sida lasaga jooga mase kaa jeclaada camal aa la taagaya ma fahamtid yeah marka ugu horeyso qofka inaa walaal ka dhig aa walaal iska dhigataan ma fiicno qofka hadduu walaal kaa dhigto nin kuuma arkaayo ninkuna hadduu walaal kaa dhigto naa kuuma arkaayo intaasaan aqaanaa mugto laakiin sida ninka isaga jooga hadduu ku dhaho aa walaal u tihin good friend u tihino yaa aada qof wax isla cun aad leedihiin uu yahayo walaal kaa camal dee yaa close friend kugu ah sida laisaga jooga calaskaada aabaayo he waxaan rabaa inuu ku sheegay I wanna be with you marka asxaabay nimanka soomaalida waa laa tu-aamin walaal ma galaan inaa abti iyo inaa ayadi iyo ma galaan kazin ma galaan ninka soo ilaa ninka adi walaalaa ka dhiganayso oo iska kaa ilaashahaabo awn marka ugu dambeysa wuxuu iska soo jaray awna be with you adigana already walaalaa ka dhigata ninba ma u aragtid calashaad naag waxaa la yidhi ninay taqaana nin ma u aragto ya anigana dhaqan waxaan balleeyahay qofka aa marka hore walaaltinimo iyo friend is ahaan isku barano oo aan walaal ka dhigto subxaanallah nin haddau kasoo haro ya shuqulii shaqa aan ku leeyahay iska yar marka nimanka soomaalida ka sheekeeya gabdho I wanna be with you alla iska soo jiraa waxaan kugu yidhi boqol jeer anigu adiga dan iyo kaamalihii ma garanaysa kasiyoono kuguma raadinayo habkii dumarka loo guursan jiray qaabkeedna waa kaa lusan yahay dishibliinka iyo waxaa kaa xun anigu kuma dhahayo dhillaa tahay sharbuutaa tahay ciyaal suuq baa tahay xaashaakulule intaasba maahay laakiin waxa weeye ma tahay naag intii la meersada meherkeeda lagu hayn karo ma ahid waan u jeedaa marka sidaa darteed anigu kasiyoono iyo aniga iyo nolol iyo kaama raadinayo waxa weeye naagnimo naagnimada dariiqeedina waxaad ka saaran tahay jid qodxale ayaad ordaysaa waxaan dabcay inaan ku toosiyey waa toosi la-dahay haddaada toosi la-ayn bashiirka iyo looyarka iyo cidahaad sheegayso iyo cali dhareerow iyo dadka aad sheegayso ayaad isku leebel tihiin aniga ma ahan kaasi run baan kuu sheegaya laakiin qadarin iyo qiimayn iyo wanaag baan ku hayaa mar kastoon adduunka meel kastoon joogo iyo mar kastoon joogaba nin aa walaalo camal aheedeen oo good friend kula ahaa muddo su isaga jooga haduu iska soo jaro abaay he I wanna be with you soo kuma qoslays oh my god yeah I wanna be with you sida lasaga jooga mase kaa jeclaada camal aa la taagaya ma fahamtid yeah marka ugu horeyso qofka inaa walaal ka dhig aa walaal iska dhigataan ma fiicno qofka hadduu walaal kaa dhigto nin kuuma arkaayo ninkuna hadduu walaal kaa dhigto naa kuuma arkaa intaasaan aqaanaa mugto laakiin sida ninka isaga jooga hadduu ku dhaho aa walaal u tihin good friend u tihino yaa aada qof wax isla cun aad leedihiin uu yahayo walaal kaa camal dee yaa close friend kugu ah sida laisaga jooga calaskaada aabaayo he waxaan rabaa inuu ku sheegay I wanna be with you marka asxaabay nimanka soomaalida waa laa tu-aamin walaal ma galaan inaa abti iyo inaa ayadi iyo ma galaan kazin ma galaan ninka soo ilaa ninka adi walaalaa ka dhiganayso oo iska kaa ilaashahaabo awn marka ugu dambeysa wuxuu iska soo jaray awna be with you adigana already walaalaa ka dhigata ninba ma u aragtid calashaad naag waxaa la yidhi ninay taqaana nin ma u aragto yaa anigana dhaqan waxaan balleeyahay qofka aa marka hore walaaltinimo iyo friend is ahaan isku barano oo aan walaal ka dhigto subxaanallah nin haddau kasoo haro yaa shuqulii shaqa aan ku leeyahay iska yar marka
نمك سوالات كشكي قبله وحن كوجي ربقول شير أنا وأديك دن يكمل هي مقرنس كسيونا كوجم الرهادني حبك الدبر كلو جور سنتيري قاب كنا وكالم سنيا دي شبرين كي وح كحن أنا وكمدها هي دللا تاي شربوتا تاي عيال سوق بتاعي حاشا كله أنت اسمه ماي لكن وح ويا متى هاي ناين تيل مهر سد مهر كذا لو وح ينكره ماهي وانو كذا مركز سد درت أنا وكسيونا إيو إيو أنا إيو نلول إيو كامل رهادني إيو waxa weeye naagnimo naagnimada dariiqeedina waxaad ka saarantahay jid qod xalayaad ordaysa waxaan damacaynaan ku toosi waa toosi laada haddada toosi la ayn bashiirka iyo looyarka iyo cidahaad sheegaysaa iyo cali dhareero iyo dadka aad sheegayso ayaad isku label tihiin aniga ma ahan kaasi ruban ku sheegay laakiin qadarin iyo qiimeyn iyo wanaag baan ku hayaa markasta oo adduunka meel kasta oo joogo iyo markasta oo joogaba waxaan kugu yiri boqol jeer anigu adiga dan iyo kaamil ah ma garanays kusiyona kugu ma raadinayo habkii dumarka loo guursan jiray qaabkeenna waa kaalu sanya dishibriinka iyo waxa ka xun anigu kuma dhahay dhilla tahay sharbuuta tahay ciyaal suuq ba tahay xasha kulle intaasba maahay laakiin waxa weeye ma tahay naagin tili meersada meherkeeda lagu hayn karo maahay waan u jeedaa marka sidaa darteed aan la kulmi waayay adiga soomaa ay aamusa soomaay ma markeed cilada tagtay meesha tuulada tagtaan kugu soo dhacay waxa weeye adiga adiga maarta waxa adiga waxa weeye haddii ku fakarays Xuseen iyo Qosin Xuseen intuu ku wasu wada halaq mareero ka dhigaya mana diidi kartid mana iska celin kartid waxaan doonana kugu sameeyay mana hor istaag kartid awoodaasna ma lihid mana yeelan kartid madaxdayga aad u dhalatay nooc kamid weeyaan waxa soo kale nin aw walaal amal aheedeen oo good friend kula aha muddo siga joogado iska soo jaro abaay hey I want to be with you so kuma qoslays oh my god yeah I want to be with you sida la siga joogo ma ka jacalaan amal la taageeyay ma fahantid yeah marka ugu horeeyso qofka inaa walaal ka dhig aa walaal iska dhigataan ma fiicno qofka haduu walaal ka dhigto ninku ma arkaayo ninkuna haduu walaal ka dhigto naaku ma arkaa insaas aqaana mugt laakiin sida ninkii isaga joogaa doon ku dhaho aa walaal u tiin good friend u tiino yaa aad qof wax isla cun aad leedihiin uu yahayo walaal ka camal dee yaa close friend kugu ah sida la isaga joogaa iskaada aabaayo he waxaan rabaa inuu ku sheegay I want to be with you marka asxaabay nimanka soomaalida waa laa tu aamin walaal ma galaan ina abti ina ayadi magalan kaazan magalan ninka soo ilaa ninka adi walaal ka digno soo iska ilaashaabo aan markuu ugu dambeeyay soo soo jiraa aan be with you adigana already walaal ka digta ninba mu aragtid calaashaad naagu xal dir ninay taqaanan nin mu aragto ya anigana dhaqan waxaan balayaa qofka marka hore walaaltinimo iyo friend is ahaan isku barano oo aan walaal ka digto subhanallah nin hadduu ka soo haro ya shaqooyin shaqo aan ku leeyahay iska yar marka nimanka Soomaalida ka sheekay gabdho I want to be with you alas ka soo tara waxaan kugu yiri boqol jeer anigu adiga dan iyo kaamil ah ma garanays kusiyona kugu ma raadinayo habkii dumarka loo guursan jiray qaabkeenna waa kaalu sanya dishibriinka iyo waxa ka xun anigu kuma dhahay dhilla tahay sharbuuta tahay ciyaal suuq ba tahay xasha kulle intaasba maahay laakiin waxa weeye ma tahay naagin tili meersada meherkeeda lagu hayn karo maahay waan u jeedaa marka sidaa darteed anigu kusiyona iyo aniga iyo nolol iyo kaama raadinayo waxa weeye naagnimo naagnimada dariiqeedina waxaad ka saarantahay jid qod xalayaad ordaysa waxaan damacaynaan ku toosi waa toosi laada haddada toosi la ayn bashiirka iyo looyarka iyo cidahaad sheegaysa iyo cali dhareero iyo dadka aad sheegayso ayaad isku label tihiin aniga ma ahan kaasi ruban ku sheegay laakiin qadarin iyo qiimeyn iyo wanaag baan ku hayaa markasta oo adduunka meel kasta oo joogo iyo markasta oo joogaba nin aa walaal camal aheedeen oo good friend kula ahaa muddo isaga joogado iska soo jaro abaay he I want to be with you so kuma qoslays oh my god yeah I want to be with you. So the second time I was like, I'm going to take it. I'm fantastic. Yeah?
marka ugu horeeyso qofka inaa walaal ka dhig a walaal iska dhigataan ma fiicno. Qofka hadduu walaal kaa dhigto nin kuma arkaayo, ninkuna hadduu walaal kaa dhigto naag kuma arkaayo. Intaasaan aqaanaa mugta, laakiin sida ninki isaga jooga hadduu ku dhaho aa walaal u tihin, good friend u tihino, yaa aada qof wax isla cun aad leedihiin uu yahayo walaal kaa camal dee, yaa close friend kugu ah. Sida laisaga jooga calaskaada aabaayo he waxaan rabaa inuu ku sheegay I wanna be with you. Marka asxaabay, nimanka soomaalida waa laa tu aamin, walaal ma galaan, inaa abti iyo inaa ayadi iyo ma galaan, kaasin ma galaan. Ninka soo isaga ilaa ninka adi walaalaa ka dhiganayso oo isaga kaa ilaashahaabo marka ugu dambeysa waxaa iska soo jaray I wanna be with you. Adigana already walaalaa ka dhigata ninba ma u aragtid, calashaad naag waxaa la yidhi ninay taqaana nin ma u aragto. Ya anigana dhaqan waxaan balleeyahay qofka aa marka hore walaaltinimo iyo friend is ahaan isku barano oo aan walaal ka dhigto, subxaanallah, nin hadduu kasoo haro ya shuqulii shaqa aan ku leeyahay iska yar. Marka nimanka soomaalida ka sheekeeya gabdho, waxaan kugu yiri 100 jeer anigu adiga dan iyo kaamilihii ma garanaysa, kusiyoono kuguma raadinayo. Habkii dumarka loo guursan jiray qaabkeedna waa kaa lusan yahay. Dishibliinka iyo waxa kaa xun anigu kuma dhahayo dhillaa tahay, sharbuutaa tahay, ciyaal suuq baa tahay, xaashaa kulle intaasba maahay. Laakiin waxa weeye ma tahay naag intii la meersada meherkeeda lagu hayn karo ma ahid, waan u jeedaa. Marka sidaa darteed anigu kasiyoono iyo aniga iyo nolol iyo kaama raadinayo waxa weeye naagnimo. Naagnimada dariiqeedina waxaad ka saaran tahay jid qodxale ayaad ordaysaa. Waxaan damca inaan ku toosiyo waa toosi la'dahay. Haddaada toosi la'ayn, Bashiirka iyo looyarka iyo cidahaad sheegayso iyo Cali Dhareerow iyo dadka aad sheegayso ayaad isku leebel tihiin, aniga ma ahan kaasi, run baan kuu sheegaya. Laakiin qadarin iyo qiimeyn iyo wanaag baan ku hayaa markastoon adduunka meel kastoon joogo iyo markastoon joogaba. Waxaan kugu yiri 100 jeer anigu adiga dan iyo kaamilihii ma garanaysa, kusiyoono kuguma raadinayo. Habkii dumarka loo guursan jiray qaabkeedna waa kaa lusan yahay. Dishibliinka iyo waxa kaa xun anigu kuma dhahayo dhillaa tahay, sharbuutaa tahay, ciyaal suuq baa tahay, xaashaa kulle intaasba maahay. Laakiin waxa weeye ma tahay naag intii la meersada meherkeeda lagu hayn karo ma ahid, waan u jeedaa. Marka sidaa darteed anigu kasiyoono iyo aniga iyo nolol iyo kaama raadinayo waxa weeye naagnimo. Naagnimada dariiqeedina waxaad ka saaran tahay jid qodxale ayaad ordaysaa. Waxaan damca inaan ku toosiyo waa toosi la'dahay. Haddaada toosi la'ayn, Bashiirka iyo looyarka iyo cidahaad sheegayso iyo Cali Dhareerow iyo dadka aad sheegayso ayaad isku leebel tihiin, aniga ma ahan kaasi, run baan kuu sheegaya. Laakiin qadarin iyo qiimeyn iyo wanaag baan kuu hayaa markastoon adduunka meel kastoon joogo iyo markastoon joogaba. Aan la kulmi waayo adiga sooma ayay aamusa soomaali, ma markaad cillada tagtay iyo meesha tuuladaa tagtaan kugu soo dhacay. Waxa weeye adiga maaragta waxa adiga waxa weeye haddaad ku fakarayso Xuseen iyo kuwasin, Xuseen intuu kuwasu wada halaq mareero kaa dhigayaa, mana diidi kartid, mana iska celin kartid, waxaan doonana kugu samaynaya mana hor istaagi kartid, awooddaasna ma lihid, mana yeelan kartid. Madaxdayga aad u dhalatay nooc ka mida weeyaan waxaasoo kale.